كمشي كدورو شوين كقرن كجمهوريه سومالا يا مانتا كلا ديري شقاليه كهول غليي الا 14 غوبود لو قنديه غوبلكا ساحلين اي كقبسونتو مانتا بري استيوان غلينتا قادشدا كارك عود بخينتا وحنا هلكاسي شقاليه كلا دردارمي قار كميدا كمشينده غود قرن كجمهوريه سومالا يو سيدو كلا مامولكا غوبلكا كمشينكا قرن كسوماليلان وحان هالكاسي وغورينتي ده هادلا دردار نوغو سوچي ديي شغاليه كهولغي آفريا طبان كان قوبو دي لوغون دي قوبالك الساحل قدوميها كوميشن كي قوبالك الساحل اسلا كوميشنير كوشيغي واحا سي توصة وبلامي اما نوصة بيناي كلا بحيطان كي آفريا طبان كي قوبو يا قوبالك الساحل كوبنا قوبيهي وغوفق فوقه ايا هادا نغادا ماضي ما شاء الله سيدا ميلاها كوميشنير كوشيغي كاري نوكال يلوك تي عيدي حيبتاها كوا كلنا هدا وتها وش صعوتها وصفي عم بينا وش صعوتها إن شاء الله واحد رجينا ورجينا لأن يرضى يا غلب كا أنا درني إنه إلهي سنة بدك هو جرسيو برينا يصير توسع شغله ديوه بلابان وقت كا كبش هو قندي يي قابيه دو أنجلينت وح كلام هل كان قف عيد السنة يا وعي جلينت وح نلاقي هاي بالشدة غير ساحل كان استهبي يا إنه هاي سنة كيف عيد السنة لما أنت نستو أنجلينو sidoo kale waxa yidhaahdo halkaasii ka hadashay komishinaar Faadumo Cabdi Ismaaciil oo halkaasii hadalada dardaar ah uga soo jeedisay shaqaalihii ka howlgeliyay goobahaasi maanta waxa weeye oo bisha 7/12kii bishii 12aad 2022kii waxa noo bilaabmay inaan maanta kala dirno dhamaan gobolada oo dhan gaadiidkii u baxay iyo shaqaalihii oo aan ugu horeysiinay kuwii meelaha fogfog tagaya sida Karin iyo meelahi aad u fogaa Bulaxaar inta kalena ay ilaa iyo gelinka dambe ay noo dhamaanayso een baritaana ay si wada jir u wada bilaabmi doonto hal mar goobaha oo dhan sidoo kale komishinaar Faadum waxay la dardaarantay ciidamada amniga ka howlgelaya goobahaas ay ka qabsoomi doonto diwaan gelintu maanta ciidanka dad wax loo sheegaya ma jirto awl ba qaranka hawl bay u hayeen amni ah waana kuwa aynu ku hurdnaa har iyo habeen kaliya dad dardaarankii waa la dhameeyay dad waxaan u sheegayaa in dhalinyarada yar yar ee juniorka ah ma aragtay inay de supervisor isku gudaha ay ka mas'uul yihiin iyo gudoomiyaha goobta idinkuna amnigii dabada ayaa ka shaqeynaysaan wixii amni ee dabada ah ciidanka ka shaqeeyay wixii gudaha ana gudoomiyaha goobta ku shaqalay marka hawshin u deesaasay horta marka horeba u kala qeexan tahay waxaan filayaa de inaan cidina waxba idin sheegin dardaarankiina taliyaha qaybta iyo gudoomiyahaaba uu idin siiyeen de waxay rata ina de hawsha baaxadda leh ee qaranka u wada hayno inaad dhamaantii ka soo qayb qaadanaysaan in walba halkii kaga soo hagaagto waajibaadkiisa ka gudanayo de intaan dalka waa ka soo shaqeynayseeno wax la idin ku dardaaraya waa bay yartay laakiin inaan dhalinyarta uu saaxiib la noqotaan oo waayeel u noqotaan oo jaamacadii ka soo baxay fresh ah waxaan halkan ku diyaara waan ku soo diyaarinay ciidankii ka qayb gali lahaa diiwaan gelinta dhamaantood 14kii goobasteed ee laatanka askari ka qayb galay diiwaan gelinta maanta oo loo dareereeyay 14ka bisha maanta ay tahay diiwaan gelinta soo ka bilaabmi doonta gobolka Saaxil Barito 14ka bisha ciidankii oo u diyaarsan hawshoodii ayaa horteena taagan maxamed cali luux gobolnimo tv berbera